saddex caruur ah oo wada dhashay ayaa ku geeriyooday hooyay ka deganaayeen magaalada Baardheer ee gobolka Gedo, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Kaski, kadib markii uu qabsaday dab. Caruurtan ayaa la sheegay in hooyadii dhashay ay guriga kor uga xirtay, markii ay tagtana caruurtan ay ku ciyaareen jandisiir guriga yaalay, sidaasi ayuuna ku kacay dabka. Ma aysan helin gurmad degdeg ah oo caruurtaasi lagu samata bixin lahaa maamulka, oo la hadlay radio kulmi waxay sheegeen inay aad uga fogeed deegaanka uu dabka ka kacay. Gudoomiyaha xaafadda Kaski ee degmada Baardheer ee gobolka Gedo, Maxamed Cadow, ayaa sheegay inay aad uga naxeen musiibadii halkaasi ka dhacday, xilligan ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan qoyskii musiibadaas ay ku dhacday. oo meeshaas maanta dad xukun baa meesha kacay, caruur saddex ayaa meesha ku dhimatay, magaalada ay soo jirtay kalena dadkii oo maxaa la tagay caruurtii meesha xaafadkiisa iyado xataa uma dhowin. Caruurtii meesha isku soo xirtay dad jinsiyar ay haysteen baa layidhi, meesha intay isku taabteen baa layidhi, joodari meesha la dabku kacay. Marka dee wixii caruur bay ahaayeen wax isbadbaadin karan ma aheen, ayagoo dhan bay hal meel intay isku tageen dabku markuu kacay isku dhamaadeen. Adana waa kaasoo marka masiibadaas baa meesha ka dhacday. Waa ayna gudmis baan samaynay, wixii tabar waa samaynay, hooyadii oo meesha ku dhacdo hadda ambalaas hospital keenay, gudmis kalaan u samaynay. Wixii hadee kaarankan aan tabartayn ahayn waan samaynay oo caruurtii aan badbaadin weyn oo caruurtii meesha ku dhimatay. Hadda khasaare ugu weyn oo hadda jirta caruurtaas waa intakaas dab ku gaaray oo guriga lisa waa lis gara, ilaan wax aan soo celin karin waxaa waa nafkooda, waa isla caruur waa. Xilligii la arkay oo lagu soo baraarugay inay qaybta caruurta ay ku jireen oo barxadda ay joogeen bay soo xolacday, caruurta meesha ay ku dhamaadeen bay badbaado lagama gaari karin. Markaas xaafaddan xaafad oo maanaha gees jirto waayo oo xaafada way ka fog, dee xilligii meesha oo lagu soo baraarugay dab qaaxay waxay ku soo baraa qaybtii dambe ay ku cararahayen way qaadeen oo barakadii ay kusoo lasaartaa guriga gees ku yaalla oo wuxuu ahaa adii fintii berfintii waa gees ku yaallay. Waxay ahayd saddex qol oo baraaki ay barxaddooda ay caruurta barxadda ay ku jireen, qolalka gudaha dee manaha mid laba qeybay kala ahaan, caruur qeyb ay ku jireen, caruur qeyb ay ku jireen, caruurtaas kaloo qeybta ku jirtay waxaa badbaaday qeybta barakada u furneed oo daarada laga bixiyay. Qeybtan kaloo caruurta ku ay ku dhamaatay waxa waaye baraaki qeybtii barakada ayaa laga xeyo saarnaaba meel ay ka baxan maleen intan barxaddiiheed ibaabkiin barxadda waxaa ku watarnaa qataarkii way waayeen hal meel isku aruureen. Marka hooyada caruurta ay dhashay markaa la kulmay waa iyadoon miir lahayn baa manaha horta meesha imaatay, abaar markay taagneed way dhacday, istaagay ka dhacday meeshay ku socday, isla markii waa maan magaalada usoo qaylay ambalaas ay imaatay, ambalaas aan qaaday isbitaalkan geeyay, balan baa lagu taagay. Markii dambe way soo nacday, waxay ii sheegtay caruurtii inay jinsiyar meesha ayaga isku gubeen. Dhacdooyinkan oo kale ayaa ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Caruurta ayaa intooda badan guryaha cidlada ah looga tagaa, waxaana ay sababaan caruurtaasi inay ku ciyaaraan waxyaabo khatar gelin kara noloshooda. Wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes. Allahu akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaayey? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alay leh haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa hitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.